arinta kale waxa keena arintaas qofka isku kalsoonay oo waxa weeye maartay israadinaya ilaa haddu islaayay waxa kale oo keenaya waxa la yiraahdo qofkan oo iska dhisaya dad kale cid kale u nooriyada waxa weeyaan anigu marka hadda social media daawanayo dee gabadhaas waxay ka sheekeynaysa wax allaali wax iga khuseeya ma jirto laakiin iyadu psycholojiyaan waxay is leedahay ku nafis callaqal bal waxoogaa stresska iyo waxaa iskaga bey laakiin sar runtii ubadka xataa hadday ubad dhashay ubadkeeda way saameynaysaa ehelkeeda ay saameynaysaa anu mararka qaar waxaan isweydaaniyay qofka noocaasa ee saa u hadlaya miyaanu ehel lahayn miyaanu adduunye dambe ka fikirayn aakhira miyaanu u turanayn marka runtii waa arrin bainful ah oo runtii intaan imika jawaabay waan isbedelayba xaqiiqatan waa wax yacni aada u xanuun badan weeye waana rajaynaya insha allah inaan wacyigelin badan ka samayno wax ay ka faa'idayaanna ma jirta runtii ilaahayna soo hadaya dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatulah wabarakaatu maxamuud waa mahadsan tahay aniga su-aashaydii ugu dambeysaan hadda maraya waxaa laga yaabaa asxaabta meesha fadhida inay is yidhaahdaan war ninkan su-aalo badana marka waxaan rabaa abwaanka inaan waxaan rabaa abwaan carab inaan su-aashaydii ugu dambeysay aan weydiiyo haduu ilaah yidhaahdo kadibna aan asxaabta ciddii markaa su-aal haysa aan ku wareejiyo abwaane sidee dhaqanku u saameeya qofka abwaanka ah baad iiga jawaabtay laakiin hadda waxaan ku weydiinayaa mid aad u adag oo ah muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo qofka abwaanka ah waa mahadsan tahay ibraahim runtii sida caadiga qofka abwaanka isagaa jacaylka iyo socdaa sababtoo ah anigu waxaan odhan karaa wax keliya igu mataansanaa haddaan mataaq lahaa wuxuu aha jacayl anigoo aada u yar baan dareemi jiray inaan maaragtay waxyaabo yacni jawgeyga farxad gelinaya yacni ishad xitaa dadka dee ii dhow aan garanayaa siyaabahan kala jecla jacaylkuna keligiisba oo dareenkaaga oo aada wax kala dooran karto markaad ka eegto noocyadii kala duwanaa ee suugaanta iyo jarjarooyinkii ay soo martay ilaa iyo haddana ay hayso inkastoo hadda xoogaa qaribtii fanku dhaawac badan ku yimi sidoo kale halabuurka laftigiisu dee dad badan oo ereyo kuwa taalsa ah oo aan sidii loo sharfi jiray baasha loo sharfina ay iska dhex socdaan haddana weli waxaynu saarannahay dee jidkii abwaan fan suugaan waxuba ay jacayl u badnaayeen mar walbana saasay ahayd marka dee waa adiga garanaya fanaanintii waaweynaa oo matalan hadda hoobladi waaberi oo kale dee inteenan wax soo gaadhay waxa laga yaabaa inay ku yar yihiin iyagoo masraxa saaran laakiin haddana waxaan odhan karnaa qof walba oo ka mid ahi dadka hadda nool ee daayarta heesahoodii uu haya marka uu cumar dhuule ku dhufto uu cumar dhuule yidhaahdo matalan heestii ahayd eebsuso ereyadeedii baa iga yara maqan meel muntaan kodayayay haygaga masuumi meel muntaan kodayayay haygaga masuumi mar waxaatee dhaahdaa maxamed waan ku jecee yani ereyada noocaasoo kale ah qalbiga taabanaya qofka dareenkiisa bedel cumar dhuulaanba moodi inuu ag joogo marka waxa jirta isla cumar dhuule laftigiisa dadka ugu badanaan dhegaysto buu ku jiraa waaanu ehel jacayl baanahayaad baan aniga laftigeeda wax badan ba iga soo maray waan gargaaran howlahaas ka warami doonta isduutaagi doona insha allah marka isla cumar dhuule laftigiisa waxaa jirtay hees kale oo matalan heestii ahayd ereyadeeda iga yara baxaya kensi iyahanadba la garwaaqsadaa ninkii wax garada geed lalaa tagaa ayu noqon ninkee adag hanrooyi karayno h
سربيبان وحي لما قاود كراي وحول باشرف يا نظام بيلا حاي لما قاود كراي تيح سربيبان ومسوق بيو تيح قبا يمو يستوب بوح وقلاح الضي نكا قبا داي مادركا حايان وحيولي كمان كي نبضان فيتينو قبا بوا عيني قار بان كاقور إيه كاقور قلوف كدينيني قار بان قرداد كان الله باري قال ابن عقوني كم بيدعي قربا مي الرقاء اللي اسكو سوق قاري كل دا بالدق لو سوق قرمدي قودي إيه فولمو نبا قيد واقبار وقلاحا كيناي قران واي نيف كاتولو ويهو قرقارتين قب حلق وشاكاليو سنجيهي قابي أوراد كي يكا علمي حداد مقربتا واه نو دوش هدي كالسيدة نوك عشان يأينو قدو نجيب سربيب وحي بو شاقي لكن مو سربيب حال قضم او قبر بجرد او قرين سي او ذاين ما هبو يعني ايقا بدل بجرد او وحي بو شاقي اينا وحنا بو سلوقي عدي حتى اللو بدل لها نو شاقي مركا لنكي كالانا نين ابو انا بوها لابن نو دي سبب يقان او مارك تقاد سو سوف حسن بيها اسنا هذا بس يجيني إسلاحل كي بوتح كله أكواه، وكذا جوابني كله جوابه. وبيقول الحال جرب شلا يسأل هذو، قبل لا يدعي هرت جرب وقلي الوحيه، لا يسجر حيلين كما يقانه. دلوا قاسب هي يا ولا بيتوا فوتشين أم فوتشين قرينه. وكذا كذي، وياه لو وعو سرعة هذو نذيب بقوه. نفير واجر قليل يا محمد بقليس هذا تقولي كم. يعني هذا معمولت يو تبى بريد يو إن التوسيسو يو إن التقاطط يو إن إن هجان في عنو نقطة هجان كبر بارسو اللي يدون ده دي قاعدين بتشوف مسؤولية دي هذا اللي قاعد حالنا كنا وعى عنه ها وأنا شرب برتاح ها جينا ده دوب شرب برتاح لا بدي إني تو خلاص حاوي والله سكر والله سكر والله سكر والله كرب حمار ميل سكسي راعه قطب هذه يعني وحين تسرع ذي وحكاها اللي سؤالي هذا أدوين السبب كشتي عبرونا علاط هي نبض سيدابة سامن ولا هاي أربعة جوج هو سيدابة يسوع سامن كذا سامالي ده ديوه كبري شخصيات كبري كبير كبر حسن أما ده كبير تبناء هذا تاريخ الكرامي حن مالنا يا ترى مشان بامس أفر كم إذا سبب دمر بيومين تي كبر درجة بيومين تي نكيلورين شري واحد كم إذا ويلوال بتجي كذي سهيسي نيكيلورن شري وحكم لها متان عيدت حكم لها نيكيلورن شري أف حكمه علي تقول لنا وحوقع عن وحيمو سبب صدق كبر كبر لا بحث ضي كبر لبضة بدون كم إذا ولا قطعي كلامنا سبب تي وقطعي درت نبودي ما جديد يوم جديد وما قلت دي وما قلت يعني يسوق الوع تسأل حتى راجع وقاسو كلي وشاكر دهرة نيكلي ده دو ويلوال ده نكاد كلام كسبه تاريخ سياسي كبر وسأقول دهنا نيجي بس كحاسة دهنا نانتيو كبر راجع وقاسو دهنا بوك حاسة ويلوال وياي وحاسة كم يترينه آخر كده وقولت سبب قوله هي كبر عسل هاي وقولت راجع وقاسو بديا كانسو نيكلي ورد شري على دول لنا ياها حكمة هي أنا قصة ساسو كلاها كبر وقبل أنت لوسو عروسي حوله هذي يندم كذي يدت كذي وحيد ووضعت بعدت كلوا كلا خلاص لبدي بحكاس بس بسأله مركا أريمه تعايك يوم يسان ك ماركتا سكول هي هنا وش هي حالة تاس وواحد عن برسونا بس ده نسي ده وش تادي إن شاء الله مقاعد هو يحيى عروس قال لي نعم توصل بده قرا أستاذك محمود وحجيري aad quraan u sheegay oo jira war dadka masuul ka tihiin xitaa hadaysan awoodin aan u gooriya dadka masuul ka ahow taas qofkaasna oo qofar habaysan bay cadeynaysa dumarkeena waxay ku nagu xukumaada ragaanahay inay ahaan ninkaan lacag haysan yaan la salaamin oo sheekad baaba diraada ka ninki lacag haysan yaan la kala furay yaan la guursan marka arin su'aashaas aan ku idin waxa waa makab bulshadeena aydaas miyey koos baxsan tahay miyey isku baraa ruksan leey jirto een mid kale aan weydiinayo een Faisal Brone waa maasantahay intaan arkay een af Soomaali uun baad wax ku hadlaysay wax luqad ajnabi ah soo geeyay ku qiimeeyay aad oo maasantahay een waxaan rabin inaan ku weydiiyo een dadka Soomaa een umada Soomaaliyeed maadaama aad tiri waxa laga yaabaa in xawo awaa inkastoo ku timaamdaani xawo xawo oo qaanay waxa tiri
magacyada inta badan Soomaaliye badnaayeen ma laga yaabo dadka Soomaaliyeed maadaama guurka sheekeen in asalkoodu yahay adduunka dadka joogayeen dadka Soomaalida asal inay yihiin oo aadanba uu ka soo jeeday een mid kale oo aan rabo in aan ku darsado arintii godob reebka ee falan ku darsanaya ma ahan haddii godob reebkaas uu maanta jiro oo dadka la kala dadka iska dila ay dumar la dumar la kala siiyo Soomaa ficnaan dadka godob reebku dhashay inay ka shaqeeyaan oo ugu group noqdaan inay dadahaan dadka shaqeeyaan waa faal guud aan ku darsan lahaa abwaan jaamac een abdullahi ahmed abdullahi jaamac abwaan arab een waxa arab inaa weydiyo qofka ma kasban kara abwaanimada yaani een abwaan ki loorin jiray ninkii rooqoyga aha gaariye abwaan gaariye een wuxuu ahaa barsafoor jaamacada umada wax ka dhiga wuxuu taa waxa uu aaminsan yahay in la kasban karo abwaanimada marka een adiga fikir ahaantaada maxaad ka aaminsantahay ma wax la kasban karaa mise wax lagu dhasho ama sintii mas-uuliyadda koowaad waxa ka timaadaa in qofku maskax ahaan iyo jir ahaan iyo dareen ahaan iyo xaalad ahaan diyaar yahay lacagtu ama dhaqaaluhuna waxa weeyaan dee madashiiba qurxinayaan deynantii wax laga bixiyo oo marka diinteedu marna waxba yaa laga bixin ma lahee ee qofkii haddaa u haysan ha laga sii taageero weyn oo isma diidayaan xadiiskii nebigu uri qofkii awoodaa ha guursado marka awooddiiba marna dee qofku isagii awoodayaa sidiisaba awoodaya marna waa laga taageerayaa mar kastana diintadin waxay dhiirigelisay in la guursado qofka maanta la dee nin faqiir ayaa la guursanaynaa dee waa qof maaragtay kolley hadduu ma jiro bal si toosa uga hor imanayaa dee guurkii iyo muhiimadu lahaa iyo maaragtay wax fara badan bay arrintaasi kelmad culus weeye waa haddii ay jirto waa in qofkaa dib loo weydiiyo oo baruurka uga jeedo loo weydiiyo laakiin se waxa weeyaan de waa arrin practicala loo sameeyey oo nin gaalo oo hadda aan ka wada tirsan nahay baan afrikaanka ayaan maandhoy soraysanaymo wuxuu igu yiri niyo markaan guursaday buu ayuu ilaahay wax i farfaay ilaahay isuu sheegaya arrina markaan waagisan yahay marka waxaa lagu tilmaamayaa inuu guurka uu wax badani waxaan wuxuu leeyahy gabadhan risiqeeda oo lagu soo transfer gareeyey ayuu taageeray marka waa wax arrin practicala weeye marka guurku wuxuu baraaru keenaa barwaaq buu keenaa ilmo kastoo xataa imanaya ilahay risiqiisii iyo hodaysii buu keenayaa marka mar kasta guurka hala taageero gabdhaha gaar ahaan maxaa ula talinaysaa asagoo halkaas u wada hadalka gabdhaha niyahow gabadhu waxay xaq u leedahay baa jira ninka ragga ahi wuxuu xubinteeda uu ku banaysanayo dee waa inuu oo dee meherkiya ayay xaq u leedahay inuu soo diirsaya meherka una uqadimi karaa inagu soomaalida ka amaanaaba dumarko gabadha hadday markaas kalaa meher uqadima waxay goodaysaa inaad ka tegaysoo kale baa aragtay laakiin sida caadiga gabadhu meher baa la sheegay waxaan kale la ysku imanayay gabaatigan iyo waxyaabahan dee kale waa wax maaragtay wax kale weeye decoration weye marka dumarku dee guurka ha fudaydiyaan hana ogaadaan dee inaanan rag oo keliya baahnayn in la ysku baahan yahay dee waa inay dareemaan oo wax deela mushtaraka baahi mushtaraka inay tahay waa wax wanaagsan rag una dee jeebka ha furaano ninkii wax yaa dee dumarka waxaa u golaado intaasaa kaga baxaya labadaba isku qasmi karaan bismillah runtii su-aashaadaa si toosa ugu guda galo walaalka yaxya aad buu mahadsan yahay iyo dhammaan asxaabta kale ee maanta runtii meesha nala geejinaysay su-aasha koowaad waxa weeye wuxuu yihi haddaanan khaldanayn miyaa laga yaabaa soomaalidu inay yihiin taranka aadamaha ama tisqaadka nolosha halka ay tahay wuxuu weydiiyey cawo ka hor ma maqal ereyga cawo waa erey la siiyo qof mudan maadaama ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee dadig ee nebiyulaha aadam lagu lamaaneeyey waxay noqonaysaa qofkii dumarka ugu cawo badnayd cawada waxaa la yihahdaa waa ayaanka isaga xaawo uu yaqaan erey bixinada waa la dara rogay waxaana aaminsanahay anigu oo barnaamijka golaheennaan la yidhaahdo carreedeg ayaanu ku diyaarinay aadamuhu inuu asliyan dadkeenna kasoo jeedo afkeenna guurka ee soomaaliyeedna uu la barbaaray geedigii nolosha bini-aadamka marka boqol erey iyo in ka badan ayaa ku xeeran nabiyulaha aadam iyo cawa ama xawa ayaa ku xeeran oo soomaaliya oo markii ay cawrada timid ay geerida timid ay intaas arrimahaasoo dhan meesha ay ka yimaadeen barnaamijyagaan ku falqayn doonaa
halkay dageen markay la soo saarayna waa dhulkeena oo meesha la yiraahdo buur eeyle ama buur eeybe oo gobolka baay ku taal waxa ku yaala deegaan la yiraahdo meeshaasi aqalada ku jir ka dhisan oo aad u daweyn dadka qaar waxay ku riixaan makay inuu soo dejiyo qaarna waxay yiraahdeen gobolka shirlanka koobka caasimadooda ay tahay halkaa inay tahay saddexdooda juqraafi ahaan isma diidayaan weyn islahaayeen laakiin dhulgelin weyn oo dhacay ama kala guurkii dunida ama waxa gadawiinla gadawiinla la oran jiray iyo kala fuuqfuuqii iyo kala fuuqfuuqii ku dhacay dhulka qalfoofta ayaa kala saaray dadka afka mayaga ku hadla waxay yidhaahdaan oo deegaanka degan waxay aaminsan yihiin mar wood way xusaan oo waxay yidhaahdaan afka aw waxay yidhaahdaan af afka eedan iyo obay haaw gurisheebu gurigii xaawo ama cawo iyo aadan guri buu guriyaan marka taasi tafaasiil badan iyo marar badan baan ka bixin doonaa erebixinada ka soo fufay ka unkamay wixii halkaa ka dhacay haddaan usoo noqdo su-aashaada labaad bah godob reeb ayaad weydiisa waxaa tiri godob reeb kuwa ku dhashay anu marka bah godob reeb baan oranayaa erebixin baan u samayn si ay u noqdaan dad jira maxay uga qeyb qaadan waayeen nabadaynta ayaan u qaatay hadalkaaga bah godob reeb meelo badan oo nabadda soomaaliya ay ka unkeen way jirtaa laakiin iyaga laftooda fallaaro iyo warmo ayaa ka lekaysan oo waa la eryelaa soomaalida qofka iinta leh ma dayso way u gabyaan way u haysaan way u duurxilaan ama sarbeebaan marka iyaga laftooda waynu maqlayaan caawa dad badan oo godob reeb ku dhashay gacanta waanu gacan haadinaynaa inay ka shaqeeyaan turaantirooyinka nololeed ee ku gadaaman geyiga soomaaliyeed iyo colaadaha unkan ee maalin walba aloosan ee dadkeena yacni basanbaaska iyo dhibaatada u keenay marka aad baad yaxay umaadsantaa mar kale waxaan rabaa marka gabagabada iyo barnaamijkeena inuu soo xiro hadduu ilaahay yidhaahdo abwaan carab oo ah agaasimaha xarunta dhaqanka ee awjaamac inuu noo soo gabagabeeyo hadduu ilaahay yidhaahdo kelmadiisana uu ku darsado mar kale ibrahim waa mahadsan tahay dhammaantiina waa mahadsan tihiin si guud waxaan halkan ka mahadinayaa maadaama barnaamijkeeni aynu soo xidhanayno saaxiibadayda qiimaha badan ee dhinacayga midig iyo bidixba fadhiya suxuubi sare ibrahim dahraan suxuubi sare faysal abrone iyo ustaad maxamuud subagle runtii xubno aada iyo aad cartiida qaali uga ah bulshadana aan rajeynaya wax badan inaan ugu soo wada gudbin doono sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo iyaguna waqtigoodii noo soo horay aana rajaynayo inay cidda ugu badan ee caawa madasha ka faa'iidaysatay ay noqon doonaan maadaama ay si leyba joogeen dadka kale wixii warbaahinta ku gaara bay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale bahda saxaafadda ee madashan ku sugan baan iyagana aada ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa cidii madashan iyo hoolka quruxda badan noo diyaarisay oo ah hotel amara iyo maamulkooda mahadnaq kadib barnaamijka noocanihi haddii lahayd ma uu sii socon doonaa maadaama oo dee dadkii aanu anagu nahay madashii u dhexaysay inta ugu badan isku xidhaysay dadka akhriska iyo qoraalka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo warbaahinta iyo culimada iyo cid waliba ay xidhiid si uun ula leedahay xarunta awjaamac ama si uun ay uga tirsan tahay wixii ummaddu isugu imanaysay sida guud loo wada lahaana aanu hayno oo ah dhaqankii taariikhdii suugaantii ururintii waxyaabahaas iyo waxa lagu hila hiliilay barnaamijyada noocan oo kale ah kuwa soo noqnoqda bay haddii lahayd ma noqon doonaan isla kan baa wuxuu yeelan doonaa qayb labaad iyo qayb saddexaad dib baanu kasoo sheegi doonaa waqtiga haddii lahayd ma iyo madasha labadaba laakiin cid waliba ha kusii talagasho qofkii tix sii diyaarsanaya qofkii tiraab sii diyaarsanaya ha kusii talagalo su-aalihiisa iyo qorshihiisa talooyinka dadweynaha iyo bulshada ka imanayana waa soo dhaweyneynaa madashu aad iyo aad bay runtii ugu qurux badnayd waxaan rajaynayaa kuwo badan oo ka dambeeyaan inay inoo qabsoomaan oo kasii qurux badan barnaamijkiina saasuu inoogu xoreeyo dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantay asalaamu calaykum